shirkan waa shir ay ku kulmayaan afhayeenada baarlamaanka Afrika waxaana looga hadlayaa qaxootiga iyo barakacyaasha ee runtii waa la socotaan Soomaaliya muddadii burburka ay ku jirtay waxay ka mid tahay dawladaha ugu qaxootiga badan ama ugu barakac badan anaka anaga barakac si gaar ah noo saameeyay waa la socotaan wadan mararka qaar colaad ay ka jirto marka shirkan aad u muhiimna ugu yahay go'aanada ka soo baxana waxay noqon doonaan insha Allah kuwa miro dhala.